wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Maxamed Waranxade oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwaasi oo ka soo jeeda Soomaaliland oo sheegay in ay magaalada Muqdisho u joogaan midnimada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaana uu sheegay inaanay xubnahaasi matalin shacabka Soomaaliland waxaa runtii la yaaba oo aad iyo aad loola yaaban yahay xamar waxa ka socda weyn ognaya maamulka Muqdisho maamul daalan iyo ummad dhib badan haysato oo rafaad badan ku jirta oo muddo dheer dagaal iyo dil ilaa maanta uu ku socdo oo teediiba la daalan oo kici karila in ummad tashatay oo reer Soomaaliland ah oo dowladda oo maanta caalamka ka mid ah inay ku mashquulsan yihiin iyagoo toodii ilaabay waxaan wax faa'iido ugu jira aana jirin baa runtii aan jeclay inaan ka hadlo kow marka hore waxa weeyaan arrinta ka socota ee xamar ee ay leeyihiin waxaa jira dad reer Soomaaliland oo matalaya Soomaaliland waxaan leeyahay runtii halkan aan caalamka uga cadeynayo ummadda cidda kale ee muxuu ahaay danaynaysaba inaanay jirin cid Soomaaliland ka wakiila oo Soomaaliya joogta oo Soomaaliland u dirsatay iyo cid wakiil uga shacabkeeda iyo dowladdeeda inaan midna jirin arrintaasuna ay tahay been abuur iyo waxaan jirin waxaanan runtii aan halkan aan shacabkan uga cadeeyo maamulka Soomaaliya arrintaasu waxa ay faa'iideysaa u daha ka rogaysaa cadaawaddii iyo dhibkii badnaa reer Soomaaliland loo geystay waqtiyadii hore ee maamulka maanta jooga badankoodu ay ka mid ahaayeen in weli dabada la hayo arrintii la wado oo iyada oo wixii la ogyahay ummaddan iyo shacabka reer Soomaaliland lagu sameeyey oo runtii ay dadkanu doonayeen maadaama dad gob oo dun wanaagsan ay yihiin reer Soomaaliland inay ilaabaan wixii ka soo maray koonfur iyo maamulkii Soomaaliya in maanta weli tii oo kale la wado oo dibindaabyo lagu wado himilada ay doonayaan iyo waxay doonayaan iyo gobonimada iyo halkii ay heegsanayeen dagaal lagula jiro marka waxaan leenahay arrintaas waxay cadeynaysaa inaa weli wadaan wixii hore ay ku jabteen waxay cadeynaysaa inaan dagaalkii dhamaan waxay cadeynaysaa inaa weli Soomaaliland muxuu ahaayey wixii ay ku sameysay inaan weli ka argoosan wax laydi ku sameeyayna garanmayno taa waxaan leeyahay maamulka Soomaaliya haddii aad ka tanaasuli weydaan caalamkan aan u sheegnay inay keeni karto dhib dambe oo geeska Afrika khalkhal gelisa iyadoo tiyadii horeba maanta ay la waxay tiyacayso geeska Afrika baanu u sheegaynaa waxa kale oo jira dadka meesha jooga ee reer Soomaaliland ee sheeganaya awal runtii waxa loo haystay dad iska shaqo tagay ummadda reer Soomaaliya iyaga laftoodu ay dhibka weyn ku hayaan ee maalmahan aanu ka dhageysanayna TV-yada iyagoo abhinaya oo le wariya muslim naga kaxaya waxaan u sheegayaa waxa meesha maamulka xamar ka wadaa inay tahay fool xumoon la isku dhufanayo ummadda reer Soomaaliland iyo ummadda reer Soomaaliya waayo waxa ogtihiin ninka reer Soomaaliland laga hadlayo maanta xamar jooga inuu u haysto markuu xamar jooga inuu dambiile yahay in marka hawsha shaqadu ka dhamaatay uu shaqada ka soo dhameeyo Soomaaliland ku soo noqdo inuu Soomaaliland cafis weydiisto oo uu qirto inuu ahaa dambiile intii uu joogay Soomaaliya waxaan markaa maamulka iyo shacabka Soomaaliyeba weydiinaya qofka miskiinka ah aan oran karo wuxuu weeyahay prisoner war uu weeyahay ee maamulka xamar dhafoorkana ay baastoorada kaga hayaan ee leeyihiin TV-yada ka hadal afkana ay kaaroodka kaga hayaan in ummadda reer Soomaaliya ay arki karayaan oo ay dhageysanayaan iyagoo leh waxaanu ka nimid oo waxaanu ka toobad keenay inaanu Soomaaliya wax la qabsanay oo aanu qadiyadda Soomaaliland ka hor nimid oo aanu khiyaanay oo aanu codsanayno muxuu ahaay cafis baa ka dhageysanaysaan TV-yada iyo waraaqaha ay qoraan dadka caynkaasi waxa u daba socotaana idin kordhinayaan waan la yaabanahay waxa maanta isugu haysaana leedahay xamar baa lagu dooranayaana waan la yaabanahay
waxaanu kaliya u aragnaa hayaanka ummadda reer Soomaaliyeed hayaatay ee ay himiladeeda u hayaantay iyo hoyga barwaaqe ay doonayso in dadka weyda ah ee ka haray hayaanka inaad dib u urursanaysaano colaad ugu maqantay reer Soomaaliland ayaa ka muuqata. Waxaan markaa u sheegaynaa ummadda wax kala garanaysa iyo caalamkaba inaanay dadkaasu ahayn dad annaga naga wakiila. Oo kale wasiirkii hore ee wasaaradda amuuraha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaanay jiri doonin cafis dambe oo loo fidiyo mas-uuliyiin xilal ka haya Soomaaliya kuwaasi oo dib ugu soo laabta Jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddii aydan si degdega uga soo bixin ama aydan uga toobad keenin dunuubta ay ku jirtaan waxay iman doonta waqti aan la aqbali doonin ayaa iman doonta. Marka iyagana waxaan ku waaninayaa inay dembiga ay ka gelayaan bulshadooda iyo qarankooda iyo dowladda Soomaaliland iyo shacabka reer Soomaaliland inay degdeg uga tanaasulaan ay ku soo noqdaan dalkooda. Xariirka Star Television Star Hargeysa.